dhalinyaro inna keena soomaaliya taagna hebad waxaan ku leenahay dhulkeena hooyo furma waxaan nama karo dhalinyaro inna keena wadankeena rabbaane dhalinyaro inna munaasabad lagu maamuusayay sanadguuradii afaraad ee kasoo wareegatay markii la dhisay dowladgoboleedka qaatumoayaa ayaa lagu qabtay magaalada kampala ee xarunta dalka uganda. munaasabaddan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada qaatumoayaa ee ku nool dalka uganda ayaa waxaa lagu soo bandhigay sugaan kala duwan iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. waxaana hadallo qiiro leh halkaa ka jeediyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabaddan. waa la ogsoon yahay meel walba waxba yaalaydayd ma iska indhasaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in uu sanadka madasha tashiga madaxweynuhu inay ku macsuumo madaxweyneheena. waxaa ugu horreeya horta number one, maanta ma jiro xafiis ama meel international community ay soo timaado oo aan aysan khaatumo magaceeda iyo calankeedu usan ool ama kenya dheh ama meel kastade ama geneva ama new york. talabaad waxay ku guulaysteen inay dhisaan international airport ay ka mid tahay ismaaciil mire, ay ka mid tahay sayid xali cabdullah xasan oo talaax ku yaalla oo ilaa ay hadda diyaaradu ay ka hayaan. dhammaan ummadda soomaaliyeed ay kasoo qayb gashay xafladan qiimiga iyo qayaha badan ee sanadguurada afraad ee maamulka khaatumo aad baad u mahadsan tihiin. marka koowaad imaatinkiina ajiibkiina samasa ajiibteen aad baan ka cilmi cismaan faarax buu dhari telefishinka qaranka kambala.